ururka haweenkanow ee xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer munaasabad ay ku qabteen magaalada Burco waxay ku taageereen murashaxnimada Aamina Saada Xasan oo sharaxay gudoomiyaha ururkanow ee gobolka Togdheer waxaanay soo jeediyeen in si cadaalad ah lagu qabto doorashada murashaxinta u tartamaysa ururka haweenkanow ee gobolka Togdheer anaa waxaanu nahay eegas kulmiye dadka dhamaan halkan isugu yimi waa eegas tilmi kulmiye ma aha dad xisbiga ka yimi ma aha dad meel kale ka soo jeeda waa inta gobolada Soomaaliland ka kooban yihiin ayay ka kooban yihiin waxaanan u dhamaantay taageerana musharaxa Aamina Xasan Samatar now ku xigeenka ee hadda jooga in loogu gudbiyo ay hayso xilka inta la isugu imanayo ee loo tartamayo aanayso noqon wax hadiyad oo dadka dhex wareegaya iyada iyo warqadahedu ee ay ahaato wax loo siman yahay oo loo tartamo ha u sinaadaan maanta waxaanu taageersanahay musharaxadayada Aamina Saado wixii kula tartamaya wixii kula tartamaya ee xor ee xalaal ah la raali baanu ka nahay ee xor ah ee xalaal ah haase yeesha waxa weeyaan anagu ma doonayna warqad maxay toolay inta laga garaacday meel warqada babarxaaraanka diyaar uma nihin waxaanu doonaynaa si xor iyo xalaal ah inaan codkayga u dhibanno taageerada iyadana aanu sheegano Aamina Xasan Samatar ayaan doonaynaa inaanu maalinkan maanta ay noogu soo baxdo musharaxnimada maw maw hadii been ka leeyahay maamaha Soomaaliya waxay tahay ciidan adag iyo ciidma kulahayd ciidamada hore ayay maamaha Soomaaliya tiraahdaa waxaan halkan kala hadlayaa aan ka hadl sheegaya in aan anagu ku raacsanahay Aamina Saado maanta oo garabkeeda taaganahay oo maxay tahay warqad meel taala iyo maxay tahay qof meel sheeko ka shubay midna ma raacsanin mar hadday gabadhii aanu u dhiibanay iska dhigtay inaanu si xor ah u doorano hablahayaga aanu ku kalsoonahay hadii aanu nahay kulmiye mid xalaala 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 noqoto midna kii xalaasha xalaasha ee kulmiye inuu noqotoma ayaanu doonaynaa oo Aamina Xasan Samatar raaga waa dhidibkii kulmiye waa ijinkii kulmiye mar hadday ijinkii kulmiye tahay oo aanu anagu wadano ma doorayno meel madow waadax baanu rabnaa inaanu ku saarno meel warqadii ay maraysa ma jirto waadax baa lagu kala helayaa qofkii nasiibkiisu siiyaa waa nasiib qofkii af duuban looma baahna meel madow anagu Aamina maanu taagin kulmiye ay ka soo jeedaa waa xididadii kulmiye waadax baanu ugu dhiibaynaa meel madow iyo af daboolantoona diyaar uma nihin ee jiirkayga hadduu ka tegay jiirkaygii labaad baa jooga oo Aamina Saado inaynu siino cod xoog iyo tamaraba Aamina Saado iyo idinka waxaa gabagabadii halkaasi ka hadashay murashaxad Aamina Saado Xasan Samatar oo ka mid ah ururka haweenkanow ee gobolka Togdheer deeqa Isna Siciin lama aanu tartamin lama aanu boolatiigin kama aanan daba tagin si cadaalad anagoo ku qanacsan oo ay ahayd inantayad iyo garabkayagii baanu ku dooranay kuna saarnay imikana kama aanan ridin lama aanan boolatiigin kama aanan dirin miyirkeed iyo maankeed ayadoo qabtaa bay tiri waan ka tagay waanaan iska asilay sidaasaanan kaga tanaasilay markay sidaa tahay deeqa waxaan leeyahay cid magaca saar la yeelan hindiba cid gacan saar lama lahayn intay dhigtay ka dhaqaaqday xalima waan dhaliilayaa waanan eedaynayaa waxaan ku leeyahay xisbiga kulmiye gobolka Togdheer annaga furihiisa annagana siraadna annagana shidna annagana damina ha daminin ha kala rarin hana duminin gacan saarna in la yeelan inaan wax doorasho ahi ka dhicin ilaa iyo inta xalima loo kordhiyo in leeg lix bilood waxaan ku sifeynayaa in loogu dhiibo oo ay nagu hagto haddana loogu warajiyo gudoomiye ku xigeenka aan keeni doono gudoomiye aan leenahay noo ahaato salaad arkaahin oo maanta ka gudoomiye ku xigeenka hore nama u dhiibana salaad arkaahin nama si nama urna kulmiye ay dhiiga u shubtay raali ma ka tihiin mahad Cali Goodir TV-ga Caalamiga Star magaalada Burco.